ciidanka kumandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu dhinacna markaasi kula dagaalamaya Al-Shabaab, halka dhinac kalena ay bilaabeen in ay caawiyaan dadka dhibaatooyinka kala duwan ay haysato islamarkaana ku sugan gudaha Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka guutada 16-aad ee ciidanka kumandooska danab Gaashaale Aadan Jeelle Caliya ayaa booqasho ku tagay iskuul wax lagu barayo caruurta ku nool deegaanka loo yaqaano Beledogle, kaasi oo ah mid ay hirgeliyeen taliska ciidanka kumandooska danab. Taliyaha ayaa sheegay in talis ahaan ay markaasi taageeri doonaan iskuulkan, isla markaana waxa uu tibaaxay oo uu dardaaran u diray dhammaan macallimiinta hawshan markaasi iyagu gacanta ku haya ee waxbaraya ardayda marka iskuulka loo furay. Si kastaba ahaatee, tani ayaa waxa ay imaaneysaa xilli dhibaato waxbarasho la'aaneed ay ka taagnayd halkaasi, iyadoona ciidanka danab ay haatan si toosa ugu hirgeliyeen. Ibraahim, Sheekh Xuseen, Sheekh Axmed, Sheekh Eyer, Saan TV, Muqdisho.